para vado a dai mushkilad iyo musibo waxaan u tahsiinayaa marka hore ummadi islaamkeena Soomaaliyeed Assalaamu alaykum asxaabta akhyaarta meel kasto joogtiin soo dhawaada walaashin saara cali saara wadani maanta su'aalaha aan wato haddaad aragteen qarax ka dhacay dalka Soomaaliya siiba Muqdisho xuduntii Soomaaliya waad maqlaysiinaan u malaynayaa hadda waxaan dhegaysanayaa baa calwaan cabdullaahi waa iskiin soo jeedinayaa intay ahayd waxaa waaye runta nimaana sheegin raas baa ka qorsoon baa la yiri soomaali baan nahay dalkeena aqal saliix in lagu maamulaa fiican ma fahanti laakiin waa nala maamulooyaa waxaana maamulooyo dalal shisheeyaana maamulooyo isma maamuloona anaga qaraxa dhacayne wax oo maanta soomaaliyo dhan ay ka wada kooban tahay ma aha waa siiba Muqdisho siibo Muqdisho ilaa i magaalada dhan oo soomaaliyo dhan magaca soomaaliya calankaas baluuga ayaa lagala dagaalamayaa waxa laga dagaalamooyabo ama laygu qarxinooyo soomaaliyey ama laygu baabi'inooyo waxaad ogaatiin dadkiina waxay tegaysaa kan Muqdisho joogo oo iyo kan Kismaayo joogo iyo kan Hargeysa joogo waxa ku qarxinaayo waa Abiy Axmed ma aha ma ku qarxinooyaan dad kale maalintii Abiy Axmed waddanka qabsaday ilaa ii abtinaw waad aragteen khasaare waaba ka sii dariyey bu ma fahantii maadaama ay madaxdeenina ka dabanaagayneyso kooriska adduunka ayaa waxaa qaastay madaxdeenni ma fahantii Soomaaliya iyo Soomaali baa leh way dhammaatay madaxdeenni waxay noqdeen Itoobiyaan madaxdeenni waxay noqotay dabadhirif madaxdeenni waxay noqotay caado qaatayaal maanta waad aragtay dhiigga shacabka markuu soo baxayo uu soo aadooyo bahalkii maxaa kasoo horeeyo maxaa kasoo horeeyo dalkiisiyo qarax ka yaalo dadkiisiyo baaba'ayo ayuu wuxuu wataa baashi dareesku isaga dhiibtay adeer adreeskeena ciidamadii wadataa soomaaliya waxna suurtagalaya ama maskax noo galaayo ha noola soo sheega maanta saan ma ku jiraysiin oday caado qaate oday oo maxay ahayd oo turfatoora ah oo dalal shisheey u adeegayo oon dalkaaga io dantaadaba aana fiirinaynin war aniga shalay diyaaradaha dagaalka waan qabay maantane waxaan ahay gabar u bannaan huufeyda biibto inaan wax ka ogaado toddobadii bisha qarax baa dhacay 14kii bisha qarax baa dhacay 14kii bisha qarax baa dhacay 17kii qarax baa dhacay maxaa markaas la isku haystaa dagaaladan maxaa loo qarxinayaa dadka ya maba ma fiirsan wiilasha walaalihiinoo dilooyaan maxayd Itoobiyaanka iyo oromada laynaay mayn u jeedin dadkan waxay qarxinayaan la dhahooyo oo dharki dareeskii oo ciidanka la wato that's you right hadda waxaaba soo aadaba wadamo shisheeye wadamo shisheeye maxaad kula shireysaa maxaad kula shireysaa shirka aad jeedinaysid maxay tahay maxamed farmaajo aan isweydiine maxamed farmaajo shirka aad u soo baxday yaa u soo baxday yaana ka socotaa yaana u socotaa dalka inaa sii iibsatid bis ahaya usoo socotaa soo ma
مصيبة ما كوغو دعي سمي هذه إلهي سبحانه وتعالى إلهي يقول لك هذه أنطي أرد أن أنطي دوني ذا نقوحوتي لما ما أنت عنا غونا واجب كين عين عين أنا قعمش الشاي ورسنونو ضد كانين أن بتقليه هاي سنين ربي وما مصيبة كسود الجسد إلهو أنت ما ضحظة وحقونيس ربي وضع عسى وجلي ما أنه كسود الجسد مصيبة أنا إن آدم كقبن إلهي دق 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 مع الكن قرحة سو أبابلو أيها بينك وشيء جايبه إلهي علامات ماشها وقصه وذا أنجرانه دم الدام بيد الصومالي لقوه ذا محيط هاي عبرتي ها هاي يا محيط وكوانا إتوبيان كانوا كلو عيتما يا كجرو يو أرما عيتما يسو دل كنو كو كجرو واح واح قرحينو يو أرمو صوماليي أنا رونت إن شيقا واح واح إن قرحينو يو أرمو واح ضدك عينا يا هداء أرتد و أرمو واح ولالك قرحينو يا هداء أرتد و أرمو إلا إي مقدشة ضد أنا حيب لهين ضد أنا هيسن البارك كل قن dalalka la wada tusa shilada li Soomaaliya ku wada jirta ilaa maxayd maanta dadka la leenaayo maanta wad u jeedin farmaajo xaaladii maraysa sheekadeeda wad u jeedin inuu dad masaakiin ah oo bixi lahaayeen oo Ilaahay sidoo koogihay wax Ilaahay u siiyay oo cimri iyo xid iska aadi lahay ayuu ibtir maxayd maxay la lush iyo caad qaatanimo ayaa dhunta loogu wada istaagay macal wadaadadii waa yahay abgaadro marka dadku inta badan waa wareereen aad baa loogu anagana aad baan u wareersanahay waxaan nahay maanta ma naqaano meela wax u sheegnaa ma naqaano hadda inta dhimatay umada Soomaaliyeed ana ku baloo gareynaya abaa ay dhiladu ku dhashay wase hana soo wacan hana soo qaban no taleefankeena anaga iska leh أنا صاوع عنن ما أنت الدولد ما تحلو دت كا رمي بلاي وحن لقوني بعد دت كمسلمين تبرك الصومالي ذي أنا سكوت سكشي قلي أي دت كصاوع عنايو نين الصومالي أو نلا الصومالي كم صاوع الله يمشي لكم يجرو مالك استندت بعد لمن أي دت كلمن أي ودت كيجا كان كل لمن أي جيجو يكان كل لمن أي مقدسه ودت كيجا أنا إلى الشيء أنا ولا كي يحي أنا كاس بلوجا يا ليدي دي يحي أنا كاس بلوجا أيا ما قاعد أنا يمكن مقدسي جوجو بل هدا أنا إسكي قرحين وسيد ما دسكو قرحين ولا كان لي باتيسن قبل ده كوسو فعلا يسني سهر محاذر هر جيس أنا هاي أنا قدر المقدسين دي دينو قرح وين لبرجوج جينا عدد كينا نسوء ذيك سنة يا العكتر الصين يا هات كو حسابتن إنها تقبر صومالي تهي كو حسابتن إنها مو قاقة صومالي نماذا يجسمي قاقة لديدي هاي واد اكتهي مع اليوروب إلا محايد أفريكاد يقول لي قلوك وضا قاجدة يا ودن كيق لو ترتمويو ما أنه كو حسابتن من تاس قبر صوماليات أما ويل صوماليات ما أنت كو بابا آيو دادك إدال كاقة ku baabaayo adigana aad ku hunguri jecelaysatay oo maanta halgeysa xataa ay nabad ku eheen maanta nimanka kaniisadaha galaayo oo maxamed farmaajo kamid yahay ku casriyeysanayo oo wada ku xisanaya waa kaasoo qabanaya soo gal ma fahanteen 24 hours waxa noola qirxinaayo oo noola dilaayo يا دولد مش اللي قطعها يو محيط تحي أرامو كل ينوسو لما فيرينو يو كالمقدشور وكل عاية لما فيرينو يو ويا سومالي انت نصع لنا انت نصع لنا دولت أنك ما أنت وحنا رجع عن هدان دولت هالنوع مقولتها إن الأردن يدل شيء
علن كيغ أنيغ واكن بلوغان داد كيغ وا داد كوهد لايو دين تا مسلم كوهد لايو محايد أفك صوماليغا ميركس تهجوغو كان جوغو جيجيغو يكن جوغا محايد نول أورمو توني فر أورس أورمو نول كستا صوغا خبسنوسو مركز دبا محاد فلينيسي صومالي وحاد فلينيسا إينا لغوغو صوغالو قريقاغا هداد مقدشي جوغت يهداد هرقيسي جوغت أبو قورت لغاو دا جرايو يا عانيغن اللي يجرويو وحبا ما قبسكرو خرون تحالي سكوشيغا صومالي waxaa kula dhashay waa Soomaaliya tahay meel kasta joog war Kenya salkeeda joog ama Ethiopia salkiisa joog waxa tahay Soomaali ma tiid Ethiopia dulkaaga ayaa qani ku ah wax kasta ku agaajisna wayayda kugu agaajisan aabaha ku soo baahday walaasha ku soo baahday dhil ku soo cugnay caano ku soo lisanay geedo ku soo maxeed dharkeena soo ku soo qabsaday awowayaashani hore aan soo xuriyay maanta afar xun inay xurnimo xurnimada naga qaado ee madaxa noo gumaysiisay gaalo noo keento oo gaalada madaxa naga wada jafto oo dadkan maanta madaxda la sheegayo wallahi wa billahi wa tallahi waxaan kitaab ugu mar karaa inay kaniisadaha wada galaan oo wadaadadii maanta culimada ahayd oo waddanka Soomaaliya joogtay 24 hours aan lagu haysanin xataa warsaan bay arin u dhaceysay sidii wax u wadiin wadaad dhahay ma jirto nothing kitaabadii waa la tuuray tusbixi waa la tuuray dadkii hilibkoodii ayaa waxa laga dhiganayaa steak in la qashto aad dhaxda la dhigtay ayaa la cunayaa basbaaski Ethiopiaankii oo balka warma Soomaalidi balka warma lagu jiraa qayba anaga aan ogeyn awada waxaan maanta aan cadeyn karaa inay saacadaanbo ay ku dhex jiraan gabar la cunayo ama wiil la cunayo Soomaali ah wadanku raba ha noqdo that's why waxa lagula dagaalamaya dhulkaaga waxa lagula dagaalamaya magacaaga awowaha xurnimada oo shalay ku soo siiyay ayaa maanta doqon nacas ah oo qabiiliista ah oo maxay ahayd aan maanta u dhalanin dalka Soomaaliya ayaa inta dalkaaga kugu imaado kugu gumaysinaya ninka lagu gumaysinayo ninka lagu gumaysinaya waa ciideena taagan tahay haddaad baasaboor shishay aad qabtid dalkaaga waxba aadna ka qaban karin ayaa qow iska dhiibay ka dhaqaaji inaana baasaboorka Soomaaliya dalshay baasaboorradoodu haysanin dhalinyarada Soomaaliya ha iska wada qabato baadii iyo balad meeshay ku joogaan ay ku arkaan Oromo iyo Ethiopian qoortax ka wada dheereeyaan boosaasay kugu jiraan oo hargeysay kugu jiraan jaa waa kugu faafsan yihiin reer hargeysa waxay dhahday waa walaalkay war walaalkaa ma aha runta aan kuu sheego waa cadowgaaga aniga beri markaa lay dhameeyo adigan beri meeshan kuma hakanaysid runta aan isku sheegno that's right ma fahantay ciidamada dharka xataa madaxtooyadu waxaa ka dhiibay qeyre iyo waxaa ka dhiibeenayay iyo farmaajo waa yahay bal faahfaahi sida aad adigu is leedahay iyo cidda eeda iskale dharkaasi in al-shabaab ay gacanta ku hayaan ama ay ku dhigaan al-shabaab ma meel dheer baba jireebe ascale qeybe waa madaxtooyo ku jiraa asaga al-shabaab ahay hay qabiiligiisa dhamma al-shabaabka marka al-shabaab wuxuu ku jiraaba madaxtooyo hawshaan madaxtooyo dhexdeeda laynaga cabaado cid kale oo loo aabe saaray ma jirto wuxuun ugu dan leeyahay in uu ku burburiyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda ku dhaqan magaalada muqdisho waayahay dhanka kale waayahay dhanka kale waddo xirnayd ilaa xalay ayaa kooxda al-shabaab waxay u suurto gashay inay maanta jiiraan waxaan kala jeedaa wadooyinka madaxweynaha loogu talagalay waxaa la xiray shalay galab madaxweynuhu brasilis uu u socday
maanta markii uu ka gudbay waddadii maray ayay argagixisadu gudaha u galeen, waxayna aad sigtin u gashay xaruntii madaxtooyada. Maxay kula tahay waddo ilaa shalay galab la ilaalinayay in kooxda al-shabaab ay si fudud u maraan ciidanka dowladda halkaana ay u tagaan? adiga ma fiirsan jirtay filimaadka oo musalsalka ma fiirsataa? aad iyo aad. madaxweynaha marka uu maro falaaska suubiya la yidhi, haye sheekadu waa saas, ma halay kasoo dhex baxeen, maana jid goynta oo laga soo gudbo haba yaraadee ma jiro. waya bal maanta talakeen talaa laga rabaa, sidee lagu xali karaa? talada aan keenayo waa dadka degan magaalada Muqdisho. ani Cali Cali baan ku dhashay. waa gartay waa gartay kusoo koray, kusoo barbaaray dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, aan uga soo baxay. ma fahamtay? aniga nin shalay yimiday iyo aqli badi maayo, mana iyo qaldi karin, sababtoo ah dharka ciidanka 3-8 madaxtooyada uu kasoo baxay. jidgoysmada laguu sheegaayo waddada waa la xiray, dadkaa musalsalaa loo dhiga. haddii madaxweynihii gudbay qaraxaa dhacay, waa sheeko qaybta madaxtooyada ku jirta. umogi ama jirto farmaajo, shay kasto aqligiisaa siiya. wasiirka warfaafinta muxuu ka hadlaa? waa yaaban yahay, filinka la dhigo waayo qadiis uu ka arko waayo inuu kaama soo ku qasban yahay. wayahay ilaa wayahay 6 maqriinimo ayay Soomaaliya ka maraysaa qaraxuna saaka 11-kii buu dhacay. dowladdii wax hadala lagama hayo, maxay kula muuqataa? dabaal maa taa adiga Itoobiya maa qarax ka dhacay, Muqdisho wuu ka dhacay, waxaa lagu taxsiyeya maraykanka ma dhicin oo loo taxsiyey maayo. way marka adiga looma ooyo, adiga danahaaga aqoonsan lamadaabaa hal eeb noo soo galay inaan iska qabanno waxaad ahay nin oo dawada ku jirta ma jirto. wayay waxaan rabaa marka inaan ogaado qaybta tacsida. madaxweynaha xafiiskiisa warqadii tacsida lagama soo dirin weli, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa tacsi lagama hayo, dadkii looma tacsiyeen, maxay kula muuqataa? tacsiya ani waaba ku dhameeyaba, sababto ah tacsi maba lahaba anaga, waxa waaye farxadoodu waayaba, sababto dadka baabao waayo waa reer Muqdisho, isgariga dhimaayo waa reer Muqdisho, waxa waaye dadka la aayo waa reer Muqdisho, xataa carada oo gumeyso waa Muqdisho. dabaalmaatii marka maxaa looga tacsiyaa Itoobiya oo kale u tacsiyay le waxa waaye 3 daqiiqo gudaheed. marka annaga haddaan nahay ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan ka codsaya oon ka baryaya odayaalka xumu aada qaatan ha noqday ee lacagta lagu indhi sarcaadihaa ee dadkood iyo wiilashoodii gabdhahoodii la layacay, inay inta ka kacaan yiraahdeen soorwaada ma haysaa, sokeyn wuu soo haraahaa yiraahdeen maahyada, inay soorwaada maanay laakiin sokeyo wuu soo haraayaa dariskaana intuu ka yimiday qaraxaana intuu kasoo baxay ilaa jidka u xirreeya in xisaabta loola yimaado dowladda. hal galaba hala dhintaa hadii la rabo war hal daqiiqa hala wada dhammaado inta ku jirta Muqdisho daqiiqad ku wada dhammaada haddaa rabtiin, laakiin waa inaad issaac bixisiin. jireer iyo jileec dhiina istaaga haba laguuma quuro, maxaa kugu dhacay? maxaa la jiiftiin? yaa wadnaha ugu karaysay markuu qarax kugu imaada kaaraan oo kugu imaada suuqa xoolaha wuurkiisa qarax ilaa balca laga maqlay. sheeko musalsal oo sheeke ah waa waaweyn. jagboonti la dhigay ee xalay ilaa shalay la baaray, adiga naftaada cindi wax ka saalin cindigaaga na kusii kaasho, sababto ah intuu kasoo galo baarashood buu kusoo degay. wuxuu kasoo baxana madaxtooyo adooga qolada wadow ka mid ahay, adooga dow gudboo macsalaama la yirina waa la qadiy. haddana waxaanba maqlo haya madaxtooyada waxaaba la xil wareegay amison aawen aawen nima ka joogi jiray amisom. maxay ii sheegay amisom? wadanka maxay ka qabanay amisom?
هذي من واحد يقبلني ذلك إيد سيني سومالي أمي سوم حين وقبتها أمي سوم ذلك إني ليبو أو أمي سوم كل ما عبرين كرين إنه أو دول تكسر جستو إنه لا يسوق ريو أي بس هي كجوكا وذلك أمي سوم تلبش هذا واتس ما أهين كم جو محد إن جبرة يكون جو محد بعد خلاص كم اللي عاصمة بس إينا واحد كأي هذيك عاصمة دي أتاي عاصمة دي جوكتا عاصمة ده اللي تقول فور أول راح كده عويا تقول فور أول إس ماشي عند ملاحظة كتاي أي خرح كده عويا دلالك كله خرح كم اللي عويا هدي أبدك كاسمين كأبوري هذا وقتها هذيك هداد برة هذيك أكون مقع على سما أديت كم مقع عليها وحوان محبست السود إلى دادا وقهري أي كومتاي أي كذا كلام ت إن هرمك أتشي جاي سو هدي إيش هو يسمى لي أبانا هبا إن هو هاي بنجي وحون نقد بركات أي إن هو هاي إن تلفون وحون نقد إن بركات أي إن وا هي أولمبيك دي أولمبيك البركات نيشن نبضي النورال ما نبضي النورال نبضي النورال إيه كي يبغى هسكاس أنا النمر ينحتنا مو بعندنا والنمر إيه نحن هذا سو بشيء هو هذا هو إيه شيء هو النمر إيه نحن أنت ليش ما عرفت كده ولا دي بي أنا قد هو هيا تكدي ولا ديبي محمد ان كان هو صوت صحي حاسس محمد شل ولا كستو يكبسه كنتي ما انت فلوك يا ولد باسبور كان لور وين كريم حاوبني oo dhahayaan 24 hours abdi ilay abdi ilay abdi ilay waaki dalka ku soo sii aan sidii waaki abdi ilay haduu ku xiray xataa oo dib dibateeyay afiirin dadka oo maanta dibateeyay maanta dadkaaga dhibaatada haysto oo istoobiyanka iyo oromada ay haysto wax kala qabto garab siiya gacmaro waxaan adna ku sheegaa inaan ragas ayna ciishoon xaq inta iyo xaq baaqo adoo u heelinays magac Soomaali sidaalka aad soo baxday dimuqraadiyada inaad calfihiisid haddaan ragas Soomaali aanan tuubaysan laakiin waa in la xisaabtamaa runta aan ku sheego la xisaabtan Ethiopia waxay ay ka joojiday aniga dadka shal dalkaaga lagu ma intiraftay maanta waxay kugu intiraftay dalkaaga ayaa qani ah cid lagu ma dhisin sidaalka markaa la bilaabay oo xilka la qoday oo biyo uu ka soo bixin la arkay ayaa asaga lagu soo saaray saaxiib dadkaaga ayaa lagu baabi inoo yaa ma fahantay ninkan waa aragtay inuu qaybta oo waan laakiin waxaan Soomaali baan ka nahay Kenya iyo Ethiopia yaa kusanta aan ku leebeynaa Soomaali hadaan nahay inama taqaan qoon baan noogu dhiman waxaanan baluuga dad baa u soo dhintay والله فصح انا كان بلوغه ربا اسو دنتي فصح شبو قله ناد با اسو دمتي اي اي قميص سابت كنت رصد ناري انا كمنهاي وانا دغالمينا علن كيران بلوغه هل حبوا لا قبطه ساعه لا بلاابني محيد امه الصوماليه ملكت عقلده ودك الصوماليه كان حيث وديك ملكت ايجيك انا وغيرنا هذا مرحنا هذا مجرتنا هذا ويها هذي من الله لمكة وحام تاقنا هاي هولنا تاقنا هاي مباهرات عسكير غرطبية لبضا مسؤول نوجود جرتو محيد هذا ايمان يسوء محيد قبل كان بنا محيد تريف النبر كي يقوين سوء قرايا فيسبوك قف الله لك حتى داهر او سوء هذا وحيد الصومالي ايان كان مت حي وقلب لنا حي انا والله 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 انت ما انت اللي متن الله يرحم الراحمين هبين ايمانين قبل قود الله كو حي غانك احترم بعد الشيء مركان لقيديي حتى فلقينه مركان حواي قرش اللي سنه او هي حواي هي قرش حواي دولته ما كانت في مجرته
wuxuu noo iftiimiyaa cadaalad, laakiin anaga ma aragno cadaalad uu noo iftiimiyaa. Madaxweynaha waxaa waaye hadal macaan, dadkii wuxuu hadlaa, laakiin ma ahan fikir uu asaga sameynayo. Soomaaliya asraac sanad markaas gabadha markeed ay ka sheekeynayso tuuga soomaaliya asraac sanad laakiin hadda soomaali ma israac sanin goob nin walbaba goobbuu noo karmana lakala goobo goobo banooni afka ka xiran aana la wada geliyay qabiil qabiil iyo nin xukun raadinayo ayay dadkeena ku baaba-ayaana maxaa noo masalaaxda soomaaliya waxaan dhiganaa maxaa noo masalaaxa maanta sheekada taasay taagan tahay Thank you.
war adinka dhan aad ku wada jirtiin koombadaas maalin baxaaf baa lin lahalayaa maalin baxaaf maalin baxaaf ayaa lingala baxaya haddaadna calankan iyo magaca soomaali aad la alaalinina adinka nafsadiina aan is alaalinina ragga wax qarxinaayo waa rag lasoo toobaray horena waxaan ku sheegay shan diyaaradoo la keenay waay madaxtooyaynu ku wada jiraan markaad dhowr tusaalena siisay kadib ilaa shalayda waa la wardiyanayay maanta dhibaatadu meeshay ka dhacday yaad isleedahay marka eeda koowaad waa leeyahay labiskii ciidankayaa u badan meelahaas goobahaas yaa u badan dadka u badan waa la isaqaanaabeen meel ilaa shalay galab la waardiyanayay ilaa xalay maxay kula tahay yaadse iskale mas-uuliyadda aniga mas-uuliyad darada waxaan saaraa saliyaha ciidanka hogaaminaya waxaan u saaraa ay tahay waxaa laga rabaa ciidanka inuu asaga shaqo idin u sameeyo qofka shaqaalaga askari soomaaliyeed waaye laakiinse waa shaqaale ma taha waxaa markaa lacag dinayso uu shaqaale uu yahay waxaa la rabaa yacni lix saacadood inuu meeshaan taagnaado marka uu qofkan gaaro hada markii la gaaro ciidanka uu keeni lahaa uu ka bedeli lahaa waajib dariiqa lama dhigan idlo haba yaraatee idlo waxaa loo waabsanayo oo loo dirayo waa idlada ma taha jidkan madaxaan asaga ma qaylin karo munaafiqii qaadayo dhagaxaad iskama celin karo waxaan waa dhagax wax noole naf ku jira maa ma fahanta dhagaxaan dhexa kara u samaysa jidkooyaan waxaa la rabaa marka askari meesha dhagaxa la taagnaado dhagaxa meesha ha yaalo laakiinse askari taagnaadaa la rabaa oo markuu wax arko dhagaxtamo oo dhaho munaafaqa arkay sabgilo iyo askar waa inay dhagaxa ag taagnaataa yacni lixdii saaxba bedel loo sameeya saddex artigilo iyo ciidan kale markii kuwaas lix saaxa oo maanta subaxa ka soo shaqa kale duhurkii oo kale lafasaka qaba doontaan ilaayo maqribkii kuwo kale ay kusii sugaan kuwaasna bedelo casho doontaan ilaayo oo salaad subax kuwo kale kusii bedelaan bedelaa loo baahaya meeshaan ciidan waxaa loo baahay hadda fiiri bila caley waxaa lagu dhahay madaxtooya waxaa lagu dhahay waxaa la keenay ciidamo koofi gaduud ah oo isku aamin waayeen amisom lacaga igu qaadanaysaa dalkeyga inay bixisay maxayahayd igugu joogtaa ninkii madax qaadayna madaxa laga jibiya igugu joogtaa waad ogeed markii la jibinayay maxayahayd xilka laga qaadayay isheeg aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi aragtideeda maadaama ay qayb ka ahay dadka aragtidooda ku darsanaya raadiyaha koonfur afrika oo dowladaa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 
sameyso wax badan ayaa iska bedeli karaya. Fiiri jawaari maalin shaati wajiga ma ku xilka wareejinayo. Asalaamu calaykum. Rag la bahdilay waaye. Raggeena xitaa ku abgaar ismaana raggeena nuuye. Jaa ayigi yaa lakala gashtay. Koomba kale lakala gashtay. Labis ciidamada dawladda dhowaan loo qaybiyay horena aan Soomaaliya u oolin. Waqtiga la qaybinayay xerada lagu qaybinayay xitaa mar waxaa tagay madaxweynaha Soomaaliya. Yaad is leedahay eedda labiska kooxda shabaab ay qaateen oo ciidamada dawladda ay lahaayeen waa ay leedahay. Sheekadan shacabka. shacabka soomaaliyeed raggaas waxa meesha loo dhigay ami soom sida ugu dhaqsiyaha badan ha ka baxdo madaxtooyo madaxtooyo ayada malaho dalkaygana hadday wax iga hurjumaysa ama etoobiyana dadkayga ma qalqali lahayn maxay ahayd dadkaygana waa inuu jiraa waxay wadanka ay u joogtaa dhibaatadayda ayay u joogtaa waayahay taliyaha ciidanka ayaad adigu siisay waxaa tiri taliyaha ciidanka loo xiro isagaa labiska dhiibay ma xuma ilaa xalay ilaa shalay galab wadada looma ogolayn shacabka argagixisadu way ka gutay sideed u aragtaa wallaahi dee hadduu wada la ilaalinayay oona qof hataa bini-aadan oo shicib uuna soo mari karin lagu yiri tuktuk ma soo mari karto waxaad arkaysaa markaasayta aniga haddaad maanta wax ii dhiibto oo wixii ayaga ahaa aan qof kale aad ku aragta adi naftirkaaga waxaad isleedahay qof
qofkii ani unbaa markaas mas-uuliyadda iskala soomaahan. Marka waxaan leh ciidamka dowladda waxaa fiican inay ciidamada baarto taleefanada ay isticmaalayaan laga qaada. Annaga hadda waddan baan joognaa, taleefan baan ku hadalnaa, taleefanka wixii aan ku hadalno dhan waa loo jeedaa. Okay, marka adigu waxaa leedahay taleefanada hala baaro. Soomaali taleefanaa lagu jeediyo, war taleefan meeshaa ma taallo. Meeshaan taleefan ma taallo, weli way ka qaldan tahay gabadhaan Soomaaliya. Soo dhawo aragtidaada sidee u aragtaa? Maxamed Farmaajo, waxaad soo qoreysaa dowladda Soomaaliya qaybisay argagixisadu way soo xirteen. Yaa islaaa waddanka qaraxa adaa noo dhigaysid. Yaa murusado iyo maxay ahayd baharkii meeshaan uma taallo. Nin kasta oo masaakiin ah, murusadaha ahaada ama hawiyaha ahaada ama daaradaha ahaada, meesha kuwada dhimanooyo oo jareen la hojilaan, waxaa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed qaraxa. Kuma dhimanooyo maxay ahayd Maxamed Farmaajo, ma ku dhimanooyo maxay ahayd Kheyr Raawe. Waxa ku dhimanooyo waa shacabka, shacabkana dadka hayska qabtaa. Hal maalin dhima haddaa rabi warniya waxaad qaadataa. Waa ognahay in Cabdulaahi Badwan madaxtooyada ka shaqeyso, waa ognahay inaa huway degan tahay, waa ognahay inaa caruurtaada meesha si joogaan, waa ognahay bishii 3 kun oo doolar inaad qaadato. Waxaa laga rabaa qaramaadka ciidanka Islaamka. Marka qaraankaas ayaa laga rabaa, diyaar ma u tahay inaad bixiso? 100 ayaa kugu soo aada qaramaadka inaad dhiibto. Okay, waa dhiibaya. Haddaa raali ka ahayn noo sheeg, haddaa raali ka tahayna noo sheeg. Marka raali aan ka ahay waa dhiibaya, iga qaaday. Markaasoo waxaa lagu dhahay waxaa kaa qaadaysa inaa adiga raali ka tahay. Markaasuu dhahay waaye, haddii waa la bishi soo socoto 800 laga jaraya. Okay, bishii markay dhammaatay, madaxtooyadii joogay waxaa la yidhi 2200 soo taagay. Markaas waxaa la dhahay 800 ayo aa 800. Qolaa la balansanayd ma jirtaa? su-aal kaa weydiinayaa. Waddo xirnayd ilaa shalay galab xalay oo dhan la baarayay ayay argagixisadu si nabadgelyaha u mareen. Maxaa kaaga soo baxay? saakay ayuu dhacay. Wasiirkii warfaafinta lama hayo dowladdu dhanna ma aysan ka hadlin. Qaraxaasi u muuqda mid fashilmay laakiin ahaa isku day kooxdu ay ka dagaalantay mid ka mid a wadooyinka ama albaabada laga galo xarunta fela Soomaaliya. Aamusnaanta dowladda, aamusnaanta wasiirka warfaafinta, maxaa kaaga soo baxay? Waxaa iga soo baxay dadkan dad isku jiha ma aha, organization ururaa loo kala shaqaystaa meeshaan. Maalina micnaha dowlad cusub aa la leeyahay iyo NGO cusub la bilaabayo, micnaha
si gaar ugu hadli doonaa bal talo iyo tusaale qaybta aanu saaka ka hadlayno waa qaraxyada muqdisho maanta ruuxay maxaa tala ah sidee lagu sixi karaa laamaha amniga sidee dowladda qaladaadkeeda ee loo sixi karaa sidee dowladdu ku ogaan kartaa baahida shacabka sidee qofka muwaadinka ee soomaaliya dowladdiisa ula shaqayn karaa bal talo keen arrin fiican waxaa lagu samayn karaa gobolka banaadir maadaama 18 degmo oo yahay waxaa lasoo sheeg waxaa lasoo iibinayaa qalabka oo qaraxa sheego kontaroolada waaweyn oo magaalada muqdisho dhex maraysa mafahan aya baabuurka intoo dhex gelin waxaa leenta usocotaa muqdisho waa degan tahay adreskaaga aaway hay hospit yaan ku amartay yaan ku ahay yaa marti usocotaa yaa mas-uul ka ah hay baabuurka maxaa saaran haddii waxa lagugu helo qarax micnaha ii sheeg mas-uuliyadda inaad inta lagugu toogo kara ma ogtahay okay baabuurka inta dhex martay haduu qaraxooda ka sheegay taas waa kontaroolada banaanka moogta kontaroolada sidooda degmo degmo kasto 300 ciidan 400 ciidan eh ayaa laalaanta lagu qaybinayaa magaalada dhan waa la baaraya okay qof kastana waxaa loo sameynaya adreska guriga ka qofoda degan intay ka kooban yihiin id kaar loo sameeyo degmada laga soo rejistaray okay haddii qof saa'id eh imaado qofkaas saa'idkii degmadan cawada uusan ugu hoyaa horta waxaan filayaa wasaaradda amnigana inay ka faa'iidaysan doonto dowladda soomaaliyana talo wanaagsan u tahay dhegeystahaas wuxuu qeyb ka ahaa dhegeystayaashii doonta fikradooda dhibanayay kana qeyb qaadanayay barnaamijka ah dabagalka wararka ee ka baxa koonfur africa radio oo fadhigeedu yahay magaalada johannesburg ee dalka south africa koonfur africa radio waxaad dhegeysan kartaa south africa haduu ku imaado kismaayo haduu ku imaado baydhabo haduu ku imaado abgooyo haduu ku imaanayo baalka adkaasmaanta maanta madax inayn meesha joogno ujeedin madaxda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa waaye waa kishmeen wadan kale kashadaadka ku kishmeen waxaa waa waa laga dhaqaajiyaa dadka dalka dad baa iskale okay dadkan maanta soomaaliya daan nahay utoobi waa ujeedin kageemiya ayuu kuma soo orday ayaga danta ay lahaayeen in la burburiyo macalqaaradaha dunida oo dhan dadkeena qaxooti aan ku oran qaarkii qaxooti aana ku ahayna dalkoodii hooyo ay ku dhasheena joogaana waa lagu jiraa waa lagu qaxoodaas waay haddaadna ka hadlina mucuulgaaga adi aadna alaalsanin magacaasi janal youtube weeye waxaa waaye si kale laguma alaalin karo nin kastaba ciidamada waa inay nin kastaba iyo degmo kastaba iyo xaafad kasta waa inay ciidamo lagu daadiya gabadhii dibadda ka imaato wiilkii dibadda ka imaado oo diyaaradda kasoo dirto intee u socotaa gurigaasaa u socdaa yaa iskale anaa iskale
أما أني ملي xafiisada madaxweynaha ee ciidamada dalka ayaga iskale oo dadka looga tacsiyeeyo dhibaatooyinka maanta dhacay ma jirto maraha Soomaaliya taariikhda qarax walba oo dhacay tacsiyeen lama hayo twitterada madaxda qaranka laguma soo qoray wax tacsiyeen sidoo kale ma jirto wasaaradda anaga nala soo xiriiray oo noo soo gudbiyay warqada tacsiyeen Soomaali ku saabsan way dhici kartaa inay dowladdu caawa ka soo jawaabto ama ay dhici karto ma hadlin laga yaabo inuu caawa soo tacsiyeeyo laga yaabo inuu barito soo tacsiyeeyo laga yaabo inuu caawa soo laga yaabo inuu ra'iisul wasaaraha soo tacsiyeeyo si kastay noqotaba barnaamijyada kale ayaad maqli doontaan barnaamijka barnaamijka xiga waxaad dhageysan doontaan saacadu jeclaa walaashiin macaan nahay ama South Africa joog ama joog baalki Soomaali South Africa joogto waad aragtay dhibaato ku haysato Soomaali Suudi joogto dhibaato ku haysato Soomaalida Itoobiya deegaankeeda deganeedna dhibaato ku haysato maanta muqulo tahay hadda hadaan iska wada qabanno ilaa ee kan Djibouti degano hadaan urumadan la laayninan ku dhahay la laaynin saas loo jirjirinaa ku dhahay yaa oo hilbooda baabuur loo saarin Soomaaliye kuwa kaalkacyo jooga ka dagaalama kan boosaaso jooga ka dagaalama kan garow jooga ka dagaalama kan Hargeysa jooga wada bireeya baabuur u saar inay Soomaali kaftamin u tusalay way qusaxayaan umada kalena oo dadada ka soo riixayso laakiin waxaad ku xisaabtantaa walaalka la dilayo ama walaalka la dhaawacayo ama walaalka calankaas buluuga loo diidan yahay nin xuno dhul caabudaayo ama caabudaayo orma lagu dhahaa orma muslim lagu dhahaa been waa nin dabada hooyadiis qaarkood ilaahay bay noo tahay dhahayaan dad dhahayo maxay ahayd waxaan caabudaayaa god biyo oo ku xisba caabuda ilaahay iyo waa gaal qadcin ah in nin ashahaadanayo salaadiisa tukanayo soomaayo isla meel dhigaya wale Soomaali ma hadaan ka xaq daranahay ha laakiin dalkii nagu soo duulayo wallahi fikrad xun baad qaadsan tahay hanagu qaldamin Soomaali baan nahay hanagu qaldamin dal kasto joogna dalkeena anaga iskale nimankan caad qaatayaasho hoola soo wada gatay in Soomaaliye waxaan Ingiriiska daarmanaya oo la iibsaday oo la wada aroso sida naagihii la arosay oo Maxamed Farmaajo iyo Qeyr Raawi iyo kamid yihiin naagaha ya oo la dhaadhaamay oo tuuqmina xataa sii dhaadhaantay oo loo sii dhaadhaamayo oo dadkii la sii dhaadhaamo oo la sii jirjiraayo oo maxaa noo diideen af Soomaali ma aha shalay dadweynihii way injeclaayeen maanta laakiin waa in gaxaysa dhacay dadka habaabiinina dareeskiina ku diloosiin anaga insha Allahu ta'ala hadartaan meeshaan uu imaaday moro baad uu allee raad tikigan goosanaya waan tagaya mudaharaadkiigan uu ku dhufanayo insha Allah waxaanu sanay Ilaahay caafinaaye umadeeda Soomaaliyeed aan runtu loo sheega umadu waxba iga galay maxay iga galayse maan Soomaali ah ani Soomaali ah walaalo waa iitre baqbaq waa miitre dalka shisheed ma iskale masiidana leeda iidaad waa kan hooyo walla mooran kan baasaboorka laga noqsado lagu dhaagida akugu filan sheeka kooyso maxa ka tahay dalkan sa meel kasta laga nacay yaa ku raba Soomaaliya daa tahay meel kasta tuurto qaxooti cir aad gacantu taagan u siin shah ani haba yaa bale faani ba Soomaali Yurub soo aadi wallahi billahi talaahi iyo wadama shisheed dad joogo oo carab joogaan oo ku rafaadsan yihiin oo Soomaali ku rafaadsan dalkaaga wallahi billahi talaa ku rafaad wax kaaga roon ma jirto yaaba leeli imaan ma dalkayga dal iigaga fiican ma jirto wiil walaalkay oo Soomaaliyeed oo dhimanayno maanta dan ii ma aha ma carab iyo xan aroosaya Ethiopian iyo Kenyan sanka duudhi ah ma gabdheena quruxda badnaay loo wada ka aamus ma ka aamusay wallahi inaan ka aamusin waa ni iigana iskuwada shahiideen oo runta la iskugu sheegayo kan qaraxa wadow
gabar soomaali waxaad ugu xistay wax waxaad yuhuud ka soo qaadatay oo maxay ahayd diyaaradaha oo dadka lagu googoynayo dadka lagu waxaynayo hubka meesha kasoo gelayso wax dhanba aada ku diyaarinayso waa waddanka soomaaliya waxa diyaarinaya waa soomaali wax wax dilaya waa soomaali wax wax soo dhiibaan waa yuhuud iyo carab iyo etoobiyaan iyo maxay ahayd iyo afrikaankan ya soomaaliya dad meesha kastoo joogtiin isgarab qabta adinka garab leenka rabaa annaga waan qaawannahay annaga waan qaawannahay garabkeenni waa raggiina raggiina laleynaayo dadka in laynaaya ha layska baaro dadka xukunka loo dhiibaayna ha layska baaro haddii kalena kaalay gareeskana la xirta oo rajasiinkana la qaata ama haddii kalena nacnac waxba kuuma taraysa dal shisheeye haddaad joogtid xataa waxbad kuuma taraysa dalkaaga ma aha xisaabta ku darso yaa diracla dalkaaga dalkaaga dad kale ha u talshaan dadkaaga dalkaaga iyo dadkaagana dad ha dilaan oo duulkaaga ahayn oona a shahaadanaynin oo maxayhad gaal ah yaa hebelkaa abii maalinta soo galay yaa hoog kalaa soo galay ogaadeenaa la kala jarjaray qaar uu ku xumeeye oo maxayhad la yiri annaga nala jira mudaaharaad samaysta soomaali doqonnimadooda waay soomaali in laynkala goodgoosanayo waad aragteen gacan iyo garab ha laysa siiyo wiilasha ku jiraan duurjoogtada ahne maxayhad garab ha la siiyo xataa haddaad wax u qabanayn ha laga daba alaalaaso ha laga daba qaato gurbaanka ha laga daba qaato kabaha ka daba qaada biyaha haddaadna waxba u qabanayn haweenka soomaaliyeede raggiinana waxba magaalo joogo waxba ma interesso kan muqdisho joogo iyo kan boosaaso joogo iyo kan kismaayo joogo waxaad ogaataa etoobiyaankan iyo oromadan way noo soo tashteen iyo carabtan iyo maxayhad nimankan maxayhad afrikaanka ah magaalada waa wada miinaysan tahay qaarqarax lagu dhameeyo dal hal maalin dhammaada haddaad rabtiin laakiin ka waan toobatan hadday inku socoto kale ha laga banaan baxo hal maalin ku dhammaada ka dagaalama iska buriya miisaska dhan wax kasta iyo ofisada jajabiya wada baabi'iya hadda iyo kow iyo xukuumad cusub saarta cunug yar oo gurigiis wadankiisa ka bixin saarta soomaaliya oo soomaali inta iswada raacdo gacanta hala iswada qabsado wiilashan dagaalka ku wada jiraane gabdhayahow iyo wiilalyahood lain wada berbereeyey oota inta dhimata allah u naxariisto cabdi maxamuud cumarow adigana geeskaaga nin soomaali baad ka tahay war ninka joogow dardaaran waxaa iga ah maxayd kenya joogow dardaaran bay iga tahay waxaa tahay waa nin soomaali ah waxaa tahay waa calankaa baluuga ah ma tihid kenyati ma tihid etoobiyaan kan etoobiya joogow waxaa tahay baluugaabaa tahay yownu ku sirin gaalku gaal ku dhalo walaalkaa dilooyo gaalku gaal ku dhalo guryihiini hantidiini gubooyo ismaaciil cumar geela xataa fartiintaas ha gaarto soomaaliya ismaaciil cumar geela xataa inuu yahay soomaali ha ku xisaabtamo yaa inaad tahay soomaali inaad tahay ku xisaabtan kamon gayes meel kastood joogtiin ka banaan baxa inaad wada jarjartiin meel kastood ku aragtiin aan ku dhahay hilbahooda wada jarjara xataa baangad u quura siday da raggiina iyadoo madaxad saas u taagan yahay baangad iyo ul ugu tumaayeen wiilashii inaad u fiirsanayseen yaa qaar nafta looga gooyay ul iyo maxayhad kan dhulka lagu qodo maxaa la dhahay yambo aa nafta loogaga siibi waa wiil soomaali kan nafta loogaga siibaayo ku darsa xisaabta kan la dilaayo ninhu ku darsada meel kastoo joogtiin xataa etoobiyaan intayna soo raacaan xataa waxba managa qaadayaan comon gayes ayagoo tignikadoodii wuxuuda aan ka dhigan karna anaga soomaali baan nahay comon gayes soomaali meel kastoo joogtiin comon kaca ha ka fadhiisanina waxaanse qajaamiinta oo madaxda soomaali la sheegaayane iyo kuwaan caada qaatayaashane insha allahu tacaala ilaahay idinkiisaa ku kashif maayaanbo ilaahay idinkiisaa ummadda ugu kaceysaa ilaahay idinkiisay calaamad degdeg ah ugu soo wada baxeysaa waxaan laga daaweynin takhaatiirta maxay takhaatiirta ay daaweyn weysa isbitaalada baasboradooda haystaan degdeg allah ugu geeyo insha allahu tacaala bilillahi kariim ummaddaba soomaaliyeed meel kastoo taagantiina faatixada akhrista ilaahay garabkiina ha galo insha allahu tacaala waxun ma arkaysiin xisaabta ku darsada meel kastood joogtiin waxaa waaye isgarab qabsada meel kastood joogtiin ishiiliya adinkaa isla dhalateen adinkaa walaale ah meel kastood joogtiin haddaad joogtid kenya iska daayay
ماشي وجود شيشه افريقيا ماشي كستو ميل كستو افريقيا كتاغنتا يا ميل كستو يوروبيا امريكا ميل كستو اتاغنتين او مغع سومالاتين اسكرب قبصد ادنكا ولاله قبيلدان ددكان كل خيرتني قران كا اخرستا كان عود بليستا كان برنامج بحا رجين كو ما انت طرق بلاي اتشيغيسين طرق نفتيس يا اسكلي سومالي با اسكلي ما aan sheekada waan la jeedinayaa sheekooyinka waaweyn baa la wataa sheekadan waan ugu jeedinayaa dagaaladan iyo qaraxan iyo sheekadan sheekooyinka waaweyn baa socoto arrimaha waaweyn baa socdo filimanka waaweyn baa socota adinka aadna ogeyn Soomaaliyeey dadka Facebook ku aytamaayo waxa tahay malee halo waan ku salaamay waxa tahay malee isbarqabo Soomaali ba tahay marada Soomaali ba wadataa macawista Soomaali ba wadataa dad intahayne Ilaahay baan kugu dhaariyay meel kasto joogtiin ka kaca ka kaca umad kasto waa waraabay wada noqtay madaxdan wada magaalada wada dhiiqaysay magaalada wada dhiiqaysay yaa dhiiqada anaga ka tirtirin karno Soomaali ah aan wada galno aan iska dhicin cadaawadan naso wada fool saartay meel kasto ku nooshihiin adi ad baan in jeclahay garibkiin allah galo inta dhimatay allah irrahman rahimin lak waxaad ogaatiin inay hargeysa ay taagan yihiin oromo anaga iska leh boosaasa inay taagan yihiin anaga iska leh kalkacyi inay taagan yihiin anaga iska leh oromo ilaa ii muqdishana anaga iska leh because anaga bad ma haystaan dad aan waxba haysanin laakiin ogaaw wixii u soo socdaan waa soomaali ha ogaadaan ha ogaadaan warkin jareero afka Soomaali ku hadlaysidu yaa iyo kan maxay dhahaysa aniga waxaan ahay bahalkii un Soomaaliya tahay maanta ma jirto magaca Soomaali loo dagaalamaya calankaas buluuga ah ayaa loo dagaalamaya saabta ku darsada ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh i love you adban in jeclahay een maxay ahayd ummada Soomaaliyeed oo kalane ummadii banaan baxaysana garabkiinaan ahay diyaaran in la ahay anoo xanuunsan I don't care xanuun come on guys xaliigu imaado adana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inta meesha ku jirto adan in jeclahay inta maxay ahayd gadaal kasoo geli doontana adan in jeclahay magac soomaaliyeed meel kasta taagan tahay I'm blue woman skygas quruxda badan leh oo wajigeega maanta iska soo saartay aan ina qaybsanayay I love sky inta dhimantay allah irrahman irrahimiin nooma soo noqonayso laakiin waxaad ogaatiin inaan degmo degmo iyo xaafad xaafad horena waa in kugu sheegay dadka soomaaliyeed wax maqlaaya mala qabiil baa indishay qabiilkani xabada iimaan kasta iyo qarxi waaweyn baa midaan iyo mid kasii daran baad sugeysiin haddaa sii fadhiisatiin istaaga ma jirto maanta soomaalinimo shirka ugu qabta I'm Somali woman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I love you so much.